oo kulan wacan oo wanaagsan idin hantiinba hadda wadayaal ku soo dhawaada warka kooban oo hadahan oo kale aan hawada idii soo marino madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi sayliici oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka indiya iyo isu taga imaaraadka carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana madaarka caalamiga ah ee cigaal international airport ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan xisbiga kulmiye madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in kulamo kala duwan oo midhadhalay uu la qaatay siyaasiyiinta iyo ganacsatada labada dal ee uu safarka ku tegay ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james isigwan oo maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa sheegay inay soomaaliya muhiim u tahay dhisidda hay-ado dowladeed oo leh la xisaabtan iyo hufnaan bayaan ka soo baxay xafiiskii ayaa lagu yidhi musuq maasuqu wuxuu caqabad weyn u yahay horumarka wuxuuna wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda nabadda iyo dib u heshiisiinta sidoo kale waxa uu wiiqayaa kalsoonida shacabka waxaana uu wiiqayaa hay-adaha dowliga ah iyo awooddooda ay u adeegsanayaan shacabka soomaaliyeed hay-adda amnesty international oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa warbixin ay soo saartay ku eedeysay dhinacyada ku dagaalamaya dalka koonfurta suudaan inay sanadkan geysteen dembiyo dagaal iyo falal liddi ku ah bini aadanimada warbixin cusub oo ay soo saartay maanta ayaa hay-adda ku sheegtay in dagaalyahanada iyo dhinacyada dagaalamaya ay si aan kala sooc lahayn u laayeen dad ku noolaa tuulooyinka dhan intii lagu jiray kacdoonkii dagaal ee u dhexeeyey bilihii juun iyo oktoobar ee gobolka galbeedka ekwatora kaasi oo sidoo kale ku qasbay kumanaan kun oo qof inay ka qaxaan hoygoodii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cod injineer faysal cali waraabe ayaa soo dhoweeyey digreeto uu madaxweynaha somaliland ku mudnuucay ka qaybgalka qaybaha bulshada somaliland ee siyaasadda soomaaliya waxaana uu ugu baaqay in shakhsiyaadka ka qaybgala siyaasadda soomaaliya lala wareega hantidooda waxaana uu sheegay in ka xisbahaan aragtidoodu ay taas mar kasta tahay dowladda maraykanka ayaa toddobaadkan cunaqabatay in dhaqaale ku soo rogtay madaxa ciidamada sirdoonka uganda sareeye gaas abal kahino kaasi oo lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhanaa xuquuqda aadanaha kuwaas oo ay geysteen ciidankiisu isla markaana la sheegay in taliyuhu uu ogaa jiritaanka xadgudubyadan milatariga uganda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin go-aankaasi ayna dalbadeen in loo soo caddeeyo arrintaasi go-aankan ayaa sidoo kale diidaya in muwaadiniinta maraykanku ay la macaamilaan taliyahan waa tahay daawadayaal intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa warkii koobnaa ee c b r t v intaynu warkan warar lamid a dib ugu kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu